waxaa xaflada ballaaran loo qabtay magaalada Buuqood leh tartan aqoonada dhinaca waxbarashada ah iyo isla markaasi macadka Aisha oo dufcadiisii shanaad ay ka qalin jabisay iyadana loogu sameeyay xafladaasi magaalada Buuqood leh sida uu ku faahfaahinayo Cali Dhaqtar oo looga soo diray warkan magaalada Buuqood leh dufcadii shanaad oo arday ayaa waxay ka qalin jabisay macadka Aisha oo ah maxad lagu barto barashada shariicada Islaamka iyo luqadda Carabiga oo ah maxad hoose dhexe oo ku yaala magaalada Buuqood leh isla markaana u gaar ah haweenka xafladan waxaa lagu casuumay isimada gobol xafladan waxaa lagu casuumay culimaadeenka gobolka Cayn waalidiin cuqaasha waxgaradka iyo maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuqood leh ugu horeyn munaasabada waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada loo muhiimada loo qabtay xafladan waxaa faahfaahin ka bixiyay Sheikh Cabdi Faa ugu horeyn muhiimada xafladan loo qabtay waxaa faahfaahin ka bixiyay Sheikh Cabdi Baasi Xuseen Fayax oo ah isagu maamulaha macadkaasi Aisha wuxuu dhalay aanu sanad dhaweyn u aasaasnay macad uu isagu si rasmi ah arday shikoobaan u noqday uu bilaabay oo ah dugsiga halkan loogu soo wareeyahay oo ah macad Imaam Axmed bin Xambal sanadkan dabcadan joognana shan waxaa ka baxay soddon iyo lix arday ayaa isna hadda ka qalin jabisay oo yana dabcadii shanaad ay noqotay runtii dugsigan sare oo isna aad uu noqday macadku macad uu hoostaga u noqday isaga iyo macaalin fara badan dowra oo ay ka mid yihiin isaga ay ka mid yihiin uu ka mid yahay macadka Salaxuddiin uu ka mid yahay runtii sanadka arday aad iyo u fara badan kasoo qalin jabisay uu ka mid yahay allahu mustacaan macad sunna uu ka mid yahay uu ka mid yahay macadka Bukhaari uu ka mid yahay macaalin fara badan oo macaajisa ka mid yihiin ayaa ilaahay subxaana watacaala rashiib u yeelay inay ay markiiba uu noqdo macadkii sanadka dhowey la aasaasay inay ku biirsamaan iyadoo arday kooban oo dugsiyo hore intay soo dhigteen aanu u dhamaystirnay ay hadda ayna walaano shahaadada koowaad siin doonna oo waliba dugsiga sare ka baxaya runtii horumar wanaagsan baanu ka gaarnay sanadkana dugsiga sare waxaa la yaabaa inuu qaato arday ku dhow boqol arday ayaa u diyaara insha allahu tacaala wax lamida waxaa ka mid a jaamacatul gurish oo runtii iyadana boorteeda hadda o dhinaca kusoo waran yahay ama rabo waliba inaan barnaamijka kasii faa'iidaysto oo aanu kusoo siyaarinay ka deegaankan ahaanteena hadda waan ku ilaanayaan jaamacaddan xafiis ka mid aanu keennay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuqoodle Maxamuud Cali Faarax Sheikh Cabdillaahi Jaamac Haaruun oo ka mid ah culimaadeenka gobolka Cayn waalidiin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxayna dhammaantood hoosta ka xariiqeen in macadkan Aisha uu qayb lixaad ka qaatay sidii u soo saari lahaa gabdho bartay barashada diinta Islaamka maamulka macalimiinta macadkan Aisha macadka Aisha waan garanaynaa waa macad imanka macruuf ku ah magaaladan aynu degaanka aynu ku noolahay waa macad aan odhan karo waa beer wax soo saar badan aynu odhan karo markaynu tilmaamayno waxaan maamulka macadkan Axmed ibn Xambal iyo Aisha iyo jaamacadda Gullis maamulayaasha halki dardaaran baan siinaya dardaarankaan siinaya waxaa weeye shaqada haysaan ilaahay ugu dhaweeda oo ikhlaaskeeda iyo ilaalinteeda xagga rabbi laga ilaaliyo dadaala Sheikh Cumar Sudani oo isna ka mid ah culimaadeenka gobolka Cayn ayaa halkaasi ka soo jeediyay kalmad ku aadan xafladani xafladeenay waxa lagu waxaa tidhaahdaa rabbi yow cilmi ii ziyaadi nin cad waxaa waxaa dalabtaa siyaado cilmiga xaggiisa dalab idan cilmiga waxaan ka fahana halkaa inay cil kasta u baahan tahay aqoon kasta qofku leeyahay inuu u baahan yahay cilmiga inuu siyaasado daa kastu qofku yahay inuu u baahan yahay maxay ahayd toolime aan hadal kale aanu celinaynaa waan alla iyadana ku mahadinaynaa dadkeenan isugu yimid halkan waxbarasho macalimiinta dadaashay ee wadaniga u dhalatay deegaanka ee dadkoodii waxbaraya ee ilaa dugsi noocaamadeed iyo dugsi maxad hoose dhexe jaamacad u qalqaalisay ilaahay ka abaaliyo
qodobantii waxa halkaasii shahaadooyin iyo abaalmarino Yusuf Garasoofay oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka ay ku gudoonsiiyey tuxfadan shanaad ee ka qalinjabisay macadka Aisha oo ah maxad u gaara haweenka gobolka Cayn iyagoo ardaydana ku biiri doona dugsiga sare ee Axmed bin Xabal dacwada kale waxa halkaasii shahaadooyin iyo abaalmarino lagu gudoonsiiyey arday ka qalinjabisay macadka sare ee Axmed bin Xabal oo ah maxad lagu barto barashada shariicada iyo luqadda carabiga oo isna ku yaalla magaalada Buuhoole ardayda dhigata dugsigaasi maxadka sare Axmed bin Xabal ayaa waxay hadiyado qiimo badan gudoonsiin iyo abaalmarino macallimiintii iyagu wax soo baray taas oo macallimiinta ku dhiirigelinaysa inay ardayda aqoontooda waxbarasho kor u sii qaadaan xafladani waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan waana ducfadii shanaad oo ardaya oo ka qalinjabisay macadka haweenka u gaarka ee Caayisha ee ku yaalla Buuhoole waa Cali Cismaan Cali Dhagtar wararka telefishka caalamiga ee Somali Channel magaalada Buuhoole.